بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحن تشوفنا هيدا دور يا هرقيسة عرق ساكة وضا ضرور بوها إما كان ومريحة إلا هيروب كانو شبو بس كان عبارها كتبيو وحن دوني يا إنا نمه هاد إليو داد آدي قوقاليا أو إلا شقية هذية تشير سومال لاني لبرمود كريا marka inta hore af Soomaali baan ugu mahadcelinaya si aad u fahantaan una garataan dadkan u mahadcelinayo inta dambana waxaan ugu mahadcelin doonaa af Faransiis waxaan u mahadcelinaya Amerik iyo Mael oo ah labada nin ee ila shaqeeya midna gitaarka ay tuma midna dramiska ay tuma aad baan ugu mahadcelinaya waxaan u mahadcelinaya Chris nin la yiraahdo oo filin 8:40 minit ah oo ka sheekeynaya Soomaaliland meelihii aan dhaawaca ku dhici jiray maxay haydayaan iiga ila duubay oo ay Hargeysa 2013 ii soo raaceen Soomaaliland oo dhan ay soo mareen waxaan u mahadcelinayaa BAM group leera organisa leera oo had iyo jeer iga caawiya inaan adduunyada ku soo wareego waxa aad iyo aad aan ugu mahadcelinayaa safiirka Faransiiska ee fadhiya Japan iyo santarka hidiyo dhaqanka Faransiiska ee Tokyo labadoodaba waan u mahadcelinayaa waayo waxay iga caawiyeen waxyaabo badan intii aan Japan joogay xataa imaatinka Japan aan tegayay ayay iga caawiyeen waxaan u mahadcelinayaa qaybta culture-ka ee joogta maxay haydeen magaalo la yiraahdo Wuhan oo ka mid ah China safiirka Faransiiska ee fadhiya China ayaan u mahadcelinayaa waxaan barmood gareynay waa filin iyo album la yiraahdo Faransiiska ee Soomaaliland waayo passport-kan haysto Faransiiska ee siiyay aan ku dhoofo iyaga ii suurta geliyay inaan dhoofo oo aan aad ugu mahadcelinayaa waayo maxay haydayaan haddaanan baasaboorka Faransiiska hayn Soomaaliland Japan maan geeyeen maxay haydayaan China maan geeyeen ama Yurubta kalaba de maan geeyeen aad baan ugu mahadcelinayaa waxaan doonayaa inaad ila mahadcelisaan haddii aad Faransiisku soo qori kartaan haddii aad Ingiriisku soo qori kartaan haddaad af Japan ama China dhalinyaradii joogteen ugu soo dhaweysay aad ku soo qori kartaan af wal ood garanaysaanba inaad dadka ugu mahadcelisaan waayo wax laga seexday oo maxay haydayeen aan cid kale iga caawin ayaa maxay haydayeen ay iga caawiyeen filinkaasi waa 8:40 wuxuu ka sheekeynayaa Balay Gubadle wuxuu ka sheekeynayaa Salaxle wuxuu ka sheekeynayaa Sheikh wuxuu ka sheekeynayaa Burco wuxuu ka sheekeynayaa Barbara wuxuu ka sheekeynayaa Hargeysa waxa weeyaan meelihii aan dhaawaca ku dhici jiray oo dhan buu ka sheekeynayaa wuxuu ka sheekeynayaa markii aan Faransiiska ka soo guurayay waxaan la soo guuray ay igu soo caawiyeen Faransiiska waliba ciidanka UN tanin la yiraahdo maxay haydayeen Laurent Berou iyo maxay haydayeen Shukri Xuseen Reble iyo odaygeedo la yiraahdo iminka muslimay markii hore Eric Balloon jiray imika waxaa la yiraahdaa Ilaahay iska dayay Xuseen baa la yiraahdaa oo muslimay waxay igu soo caawiyeen laba ambulance oo kuwa maxay haydayeen lagu doono dadku markay matalan ba qofka u mushi marka meelaha qaar laga soo qaadi kari waayo waxaa ku jiray 30 labis oo kuwa dabdamiska oo labiskii kaliyaatiiba uu yahay lacag dhan 2500 euro oo leh surwaalkiila oo haddii dab walba kugu dhaco aan maxay haydayeen aanu dabkii kaaga soo tabaynin oo aan gudoonsiiyey dowladda hoose oo ah waxay matalanba 10 sano soo socdee dambe ay haysanayaan filinka Layla Duubay waxaan doonayaa inaan u sheego waa filin wuxuu ku hadlayaa waxa lagu turjumay Faransiis waxa lagu turjumay English waxaan lagu turjumay Japanese waxa weyn dadku way iibsadeen marka waxaan ka codsanayaa dadka reer Soomaaliland Sahra Halgan Trio Facebook ka gala filinkaasi qaali maaha waxa weeyaan contribution buu u noqonayaa in maxay haydaye Soomaaliland kuna dad Soomaaliland oo dawadankan
maxay haydeen dan kale xiiseynayo doonaya ay jiraan marka waxaan doonayaa inaad filinkii iibsataan qaali maaha online baa ku iibsanaysaan waa filinka kaliya tii ama af Soomaali ha lagu sameeyo waxa lagu sameeyay saddexda af lagu turjumay ee online aad ka iibsan karto halkaaga lagu keenayaa waanad garanaysaan marka online wax ka iibsataan maxay haydeen waa xafadiina la idin ku keeno marka online ka iibsada taariikhdeenu ka sheekeynaya wixii aynu soo maray buu ka sheekeynaya sidaynu dadkii aynu wada deganeynay waxina la xmareen isu cafinay buu ka sheekeynaya ay Soomaaliland leedahay ee ay maxay haydeen halkay ka timi iyo halkay taagan tahay waxa weeyaan marka waxaan idin ku codsanayaa online ta ka dalbada filinkaas intaas oo af buu ku hadlayaa marka meel aad joogtaanba waddan walood joogtaan on de dunidan saddexaad ahayn waa la idinku keenayaa marka ka dalbada halkaa ka dalbada waa waxay noo noqonaysaa contribution iyo dhiirigelin in filimo kale laga sameeyo taariikhda Soomaaliland oo aan laga tegin waxaan u doortay magaalada Salax la yiraa iyo magaalada la yiraa Balay Gubadle iyo Berbere iyo Sheekh iyo Burco meelahan aan maxay haydeen soo maray waxaan u doortay markaan ka bilaabo magaalada la yiraahdo Burco 18kii Mey baan taagnaa waan idin soo gaagaabinayaa 18kii Mey baan taagnaa oo aan dadkii ka heesayay ka mid ahaa markii la goosanayayna aan dhex joogay ilaahay baana igu sameeyay ilaahay inaan ku mahadnaqaya waana noolay weli Sheekh waxaa jirtay 48kii waxaa lagu toogtay dad xaq darro loogu toogtay marka waxaa ku jirtay ruux dumara maxay haydeen marka waxay tiri markii la tooganayay nin baa yidhi war ninta cawradeeda naga qariya meel kale ku toogta markaas ay ku faqas tiraahdeen maxay haydeen ar toogta toogta looma baahna hadale marka shalmadeedii maadaama cawradeedii la qarin karo waydii shalmadeedii qaaday bay tiri halle xasuusto marka halkaana waxaan inantaasan ku xusay Berbera waxa weeyaan meeshii aanu seexan jirnay qolka meedka anigu inuu qolka meedkii iman garanayn laakiin oo maalintii aanu qabsanay saddex cisho ka bacdi baan dhaawacii soo rarnoo Berbera nimi marka waan daalanaa marka inaan Cabdikariin la yiraa oo iminka ah xogayaha dowladda hoose Iyarisug oo ah xogayaha dowladda hoose ee Berbera iminka ah ayaa meesha jiifay marka uu jiifay anna waan soo galo waan daalanaa saddex habeen baan soo jeedno dhaawacii baanu Berbera keenno markii Berbera la qabsaday bay haydo intaan guyi ka jiito maan seexda marka markii dambe waagu bariyay aduu laba cisho ka bacdi baan ayaa waxaa jirta rakooyin la saari jiray meydka oo qolka meydka ku dhex yaala san ku yiri meeshani maxay ahayd markaas wuxuu yidhi waxay ahayd meeshani meeshii meydadka la saarayay marka inamada dhalinyarada waa loo baqayay inama badan baa ku jiray marka si aan loo dilinba ayaa gudaha loo soo geliyay ay dhakhtarka reer Koroste u dhex deganaayeen waxa kaloo aan Berbera ku xasuustaa waxa timi fanaaniina fanaanada haymay moodayn dadka reer Berbera marka fanaaniin baa timi Cabdikariin baa igu yidhi walaal meel baan tegayaa caawe maaroos buu tegayay ma ballan buu lahaa ma kala garanayo walaal kabahaaga anigoo jabhada kabahaaga yamaanaysii marka kaba rag baan iska xidhnaa kabihii baan amaanaysii kabahaasu kale taanayso isagana kabihiisu yara jeexjeexnaayen dabadeedna markii dambe waxaa yimi Berbera isla maalinta laftigeeda waxaa yimi Cabdinaasir macalin caydiid iyo sareeye iyo awkadleeye iyo inaan ilamay socon masiira sahra joogto sahra inuu heesi doonta Berbera way yimaadeen waxay fanaaniin baan noo caawan ruwaayad dhigaynaa noo kaale waayay baan ku yidhaa anuguna dee fanka reera faneed baanoo fanka waan jeceloo saad la socotaama dabadeedna waan u tegey markaan u tegey ayaa wuxuu Cabdikariin ka noqday ka mid noqday dadkii ruwaayada daawanayay waan soo karay waan heesay wuxuu arkay labadiisii kabood ee jeexjeexnaan oo ku heesaya dabadeedna intii soo galay buu alma fanaanad baad ahayd saan ku yidhaa fanaanad baan ahaa masiixii igu yidhi maxay ahayd walaalho kabahaaga xidho raalliga ah taana intaasaan kaga tegayaa waxyaabo badan baan Berbera ku xasuustaa laakiin waan idiin soo yara gaagaabinaya maalin kale aan idinka sheekayn doonaa waxa weeyaan Salaxley waa meeshaan ku dhici jiray dhaawaca annagoo meesha la yidhaa joogna maxay haydeen Salaxley ayaa dagaalkii markii la qaaday ayaa dhowr iyo sagaashan nin baa kusoo dhaawacmay waxaanu dhignay iskuulka boardingka ahaan jiray Salaxley waxaa jira madbakh yar buu leeyahay
مطبخه واحد شرته ميل يرو بلارن او داقد ويرو افران مركا مطبخي هلكي يريد بلارنيدا لوغو ترى قالين دال يرد وحكو عنان ارديد وحكو عنان ايا وحي دكتور اسماعيل كدغي سالك ماشي اوبريشن كو كدغي مركا انن با غانغري نغا قاطي مركا غانغري انن كي وحل دون لوكت لغويو سوخ ما هيسنو ان مخايد وح لوغو سوخيو ان ما هيسنو وح لوغو دوويو مركا اسماعيل سدو غلايبا إنك مركا مدحان هيي سلمى دايرين تان سيدا ودودوغي أيا نفكا وقلي مركا ويحكو قويني إسماعيل مي شارتي لغو قوين شري براحة مركا سلح لينا وحاوية وحي أبها ممرقي كوشير مركا ديارة دانا صويرتي وينكا قورني ميلي نقو حالي رابان دقني وحي أبكا لو بضان بايقا سوق بصدي لكي وان دين كشيكين دونا وحن دوني ياوني نان دين شيغن عمتي فيلم مدا فيلم كا ويحا كوشرا بلي قبدلي waxay ahayd meeshii ugu horeysay ee dr ismaaciil waxaan u soo raacay ee saleeban guri barwaaqo allah uu naxariistay marka waa meeshii ugu horeysan ku ar aan isku dayo inaan qof tolo ilaan anagu neersan ma nahayne marka iyadana waan xusayaa waa meeshii halganka waa meeshii cid waliba ku soo yareen jirtay balay gubadli ee filinka way ku jiraan filinka online baad ka maxay ahayd ka iibsan kartaan iibsada waxweyn waxyaabo badan oo kale ka sheekeynaya laakiin waxaan doonayaa inaan xusno wixii aynu soo maray si aan caruurteenu u iloobin imikana aad baan idinku mahadcelinayaa waxaan doonayaa inaan in yaro Faransiisa ugu mahadceliyo dadkii caawiyay waxaan jeclaan lahaa halka ay iga caawiyeen safiirada Faransiisku inay dadka Soomaaliland caawimada ka qayb galaan laakiin waan ka xumahay waxaan marmar isweydiyaa talo Soomaalilandnimadu ma dhabaa mise adiga maxay haydeen shaki baa igala ilaahu shaki hay galin laakiin shaki baa igala je dois remercier tous les gens qui ont travaillé pour le DVD et le CD de Francis qui est Somaliland Franco Somaliland je dois remercier l'Institut français Tokyo et l'ambassade française français Tokyo je dois le remercier à le Institut français de Wuhan et aussi l'ambassade de France de Chine et je dois le remercier Emric si je suis là ça veut dire c'est grâce à eux Emric et Maël et je dois le remercier de PAM Production et toutes les organisations qui sont derrière le rideau qui nous ont aidés bien et qui ont fait le nécessaire qu'on de pour qu'on parte au Japon, en Chine, toutes les France, en Suisse, toute l'Europe. Et puis c'est grâce à eux, si on a au moins, on a divisé le film, en même temps le chanson. Et puis je dois le remercier à le Festival des Sukiyaki. Et puis tous les gens qui ont travaillé, le responsable des festivals, et puis tous les gens qui sont en Chine, au Japon, en Europe, en France. Et puis je suis fière de l'avoir, d'être en même temps franco et somaliland. Et je dois leur remercier à tout le monde, tous les gens qui travaillent côte à côte tous les jours pour moi, pour nous, pour les Somalilandais. Et toute l'organisation qui travaille pour nous. Merci, merci beaucoup. Abou Mahatsentine, hay loobineyna dalbamka iibsataan waayo wuxuu barmood gareynaya Soomaaliland wuxuu ka sheekeynaya Soomaaliland wuxuu ka sheekeynaya waxaanu soo maray wuxuu ka sheekeynaya inaan ibna aadanku ku jiri karin noloshooda inta ka dhicilaad Soomaaliland ha noolaato intan caawinaysay intan jecelnaa noolaadaan wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh wa saaraal qanadi salaamaysan.